ugu yaraan 8 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku nafooyeen weerar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan isgooyska ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkaasi, waxaana dadka dhintay ay ahaayeen askari dad shacab ah oo maray halka uu weerarku ka dhacay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo taga goobta weerarka ka dhacay ayaa sheegay in dad shacab iyo askar ay ku dhinteen oo ay ku jirtay hooyo laba caruur ah wadatay oo u socotay xarun caafimaad oo ku taala isgooyska ceelgaabta. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Waxaa saaka aroortii abaaro 4:49 qarax gaari ka dhacay isgooyska ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aada dhanka madaxtooyada iyo hoteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaar garoobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habaha ugu darnaatee hooyo sidata laba caruura, midna 3 jir yahay midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada bas beelay hooyadii iyo labada caruurtaaba. Dhimashada guud waxay leegtahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo isagana u taagnaa jagboyntiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacun wuxuu gaarayaa 9 qofood. Waxaa jiri kara dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhowed xilliga uu qaraxa dhacay, laakiin inta booliiska Soomaaliyeed uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. Waxaana xiriir la sameynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goor dhow ribootka, isagoo dhammaystiranna dib ayaa idinka soo siin doonaa. Mana Cabdiraxmaan Warbaahin City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.